markaad u soo laabto waxa loo siyaasadeynaya horta mathalan madaxda meesha isku ku timiday iyo dad ka raadinaya siyaasad inay u isticmaalaan ay malaha dee Ismaaciil Cumar Geele siyaasadiisa oo dan anaguba ka soo horjeedno maadaama uu Ismaaciil Cumar Geele isaguna Muuse Bixi uu yidhi isagaa bixin ayuu isaga bixi yidhi xasan sheekh uu yaadhay taasi waxaa loodhan karaa uu siyaasadeeyey isagiibaa siyaasadeeyey cabdiraxmaan bashiir arrinka uu sheegay inuu waxba ka jirin oo gabadhu uu leeyahay bado uu guursaday Saadiq John in odagyagii hore qasab baa lagaga furuuleeyay inayna waxba ka jirin yaa rabaa inaan dadka u caddeeyo waa saad sheegtay annagu waxaan ka hadli jirnay hablaha soomaalida weliba khaasaada Ismaaciil Cumar Geele inantiisa taweyn oo nin afrikaana oo sida la sheego ee la xaqiijiyey inuu muslim ahayn maadaama uu madaxweynu dhalay kulan wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida waa kusoo gudbinno warbixinada soomaalida iyo xogaha caalamka ee degel kasta xogtani waxaan kusoo gudbin doonaa falanqeyn iyo macluumaad xiiso badan arooska la siyaasadeeyey ee toddobaadkan baraha bulshada soomaalidu si weyn ay ugu hadalaysay Saadiq John iyo gabadha u dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele cidda siyaasadeysay iyo cidda ka faa'iidaysatay waxaana falanqeynta nala jooga ee maxamed cawaale aad ka barateen falanqeynada ee xogta shiine oo aa nin si weyn wax uga og arrimaha dalka Jabuuti maxamed cawaale marka hore soo dhow aad baan ku faraxsanaa inaan kulanno mar kale assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaan iraxiim waad mahadsantay shiine waan dhowahay waaye marka hore ambali aan ku leeyahay guuriyo dabcan falanqeeyaheeni miimka a toddobaadeed wuxuu naga maqnaa rasbu ku jire marka xigta waxaan rabay inaan ku weydiiyo soomaalidu toddobaadkan waxay siyaasad u bedeleen gabadh iyo wiili soomaaliyeeda isguursaday marka laga yimaado in ay kasoo kala jeedaan laba dowlad oo dad soomaaliyeed ah Jabuuti iyo Soomaaliya gabadh u dhalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wax badanna waxaan ka hadalnay gabdhaha soomaalida oo dadka ajnabiga ah guursanaya ee dhibaatada ka timaada arrintan maxaa loo siyaasadeeyey ma la dhihi karo la siyaasadeeyey bismi illaahi raxmaan raxiim horta waad maadsan tahay ambaliyadaada horta anugu dee nin siyaasada abba madaxweyne u dhalay miyo dee laba siyaasadeynayo lagama hadlayo wayna ii fiicato privacygan anugu horta jeclahay haddaan su-aashaada usoo laabto waxa loo siyaasadeynaya horta mathalan madaxda meesha isku ku timiday iyo dad ka raadinaya siyaasad inay u isticmaalaan ay malaha dee Ismaaciil Cumar Geele siyaasadiisa oo dan anaguba ka soo horjeedno inay u isticmaalaan xagga laakiin anugu waxaan u arkay dadka waxaa siyaasad ka dhiganaya ku eriyanaya haddaan horta ku bilaabo shacabka reer Jabuuti shakhsiyaadka reer Jabuuti waxaan ka hadlayaa waxaan u arkay arrin aad u hooseysa dhowr qof xitaa dhowr qof ila soo xidhiiday waxaanu kama hadlaa kayni waayo laba qof oo dhalinyara oo muslina oo isguursatay oo soomaaliya wax loo eriyadaa baqaladaba waa saad sheegtay annagu waxaan ka hadli jirnay hablaha soomaalida weliba khaasaada Ismaaciil Cumar Geele inantiisa taweyn oo nin afrikaana oo sida la sheego ee la xaqiijiyey inuu muslin ahayn maadaama uu madaxweynu dhalay ay u tahay roor maaral u tahay amba example u tahay hablaha yar ee soo kacayo in la xalaaleeyo in la caadaysto in laga dhigo wax caadiya ujeedadeydu taabay ahayd iyo hablaha kale soomaaliyeed ee ragga ajaanibka iyo gaalo aran muslim ahayn abaabadooda hadaa cadaadeen oo nugulaya uu qabaa weliba dembi la galayo iyo anagu ahayd inaan aan saxaafadda maadaama aan ku jirno inaan u sheegno nidhaahno waa qalad waa xaaraan ilaahay uu xaaratimeeyey xalaal kuuma ahaanayo waa zina ubadka ka yimaadana ubad xalaala maaha ujeedadeedu taabay ahayd laakiin Saadiq John iyo Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisa hadday isguursadaan de waxa anagu siyaasad looga raadinaya ma aragti ma fahmi karo yaa la dhihi karaa way siyaasadeeyeen way dhici kartaa way jirtaay oo xaggii siyaasadda
ودقت أبيه ده وح يسوي الله بده قف يسقوس تارو بقرا كرو لكن كمرة حد كرو إليه وح بيكون شيئا والدته ودي بيسقولة تجين ما نام وإسماعيل عمر قال يسقوا له موسى بيح ويسقى بحنا يسقى بحيري حسن الشيخ وياري تاسي وحلورا كراو سياسي سقي بس سياسي حسن هاتو لكن إلا جارو حضرة أني إدلو بارتي شدويت من صوت الغوري سني أو عبد الرحمن بشير بيد هذا إلو ميل فرح كرع هذا ما أرن لجارك كحوار الكحيتة دلير سوماليا وكف العلني ولكن غرب اللي قصب على كفر إنه على كفر أي إلى فرنت أي إن كان وحن كلون كوشة جيا أو دقيسيا شيء نعرفش جيا ندقيسني عبد الرحمن بشير أرك وشة جين وحبك جرين oo gabadhu u leeyahay bado ee u guursaday Saadiq John in odagaygii hore qasab laga furuuleeyay inayna waxba ka jirin yaa raba inaan dadka u cadeeyo mesela gabadhani gabadh oo dhab waan ognahay ninka ay jeceshay horta laga ma karo haday yadu odagaygii hore ay jeceshahay laga ma kareen taa dayl maxaa u ah walaashayda ka weyn waagi ay afrikaan kan ay la timid afrikaan kan waa nin afrikaana muslim maaha waa reer afrikos igala tag markuu ka yiri aniga ima keenaysid way ka dabo tagto orod bay tahay lacag aqalka ka qaadatay aqalku lacagtii dalka taalay ay atoobsatay dhowr milyan baa la sheegay dhowr boqol oo kun oo dollar mareekana yay la carartay isagii ka daba tagtay waxay tiri hadii la ogolaay way was dilayaa hooyadeed labadii kun iyo toddobadii weeye war xasuusaan u Djibouti baan joogay hooyadeed Ismaaciil Cumar geel xaaskiisa walaalkeed bay ka haysatay oo la oran jiray Jaamac Maxamuud Xayid oo bangiga dhexe haysan jiray ay diyaarad ka daba qaadatay ka daba tagtay suuqa waxay soo galiyeen abtigeed baa u soo meherinayay hada wax meher soconaya ma jir waa been maadaama ninkun muslim maaha laakiin wuxuu gal samacad baa la sameysanay waayadu waxay diiday talada ay qaadato waxay tiri amba ninka waa la wadi ogolaanaysiin wuxuu doonahaa anaa ku jecel muslim hadduu ahayn anaa ku jecel baytir marka oo Saadiq John guursada imika haday odagaygi hore ay rabto haa siday doonaan haday islaantiisu iyo in Cumar Geelaba haday diidayaan anaa raba igama furi kartiin haday tira ما ديدي كرين نمر هدي تراحي تا وارسل بحسلينا لعقنا هو هيست وزير بها ينا لعق بها هيستي تسيدي تي كلا ولا عري لهي يدا نربين لقو ما نقص روح دبر لقو ما نقص لقو ما قصبو قف يربينا قف يربانا لقو ما كرو طبعا أريد تسيكم بها لقو في العلي شيخ بشير دي علماء دي سيدا سؤال ليانا داد قر اسكو قر سيدا حلالا culimada ay galnayaan dadka caamada ah maxay sameeyeen bal iswaydiinaya waxa ka sidoo laakiin ninkani dadka Soomaalida garanayeen ma aheyn ninkani horta Soomaalidu waxay tiraa xaruhu guri afis male ninkani wuxuu waxa uu sameeynaa anagu waan garanayna oo Ismaaciil Cumar Geele yaa wax ka dhigay isagu ee xajibahi xitaa uu tujin jiray ciidaha isaga tujin jiray wuxuu ahaa sheekhiisaba intuu irka geeyo markii dambana parachute go dhuka ku sii daayay marka isagu xareysan yahay way waxa ku garanaysaa in idoo culuumo diin islaan aan garanayaale meel uu la joogin wuxuu la joogin inuu ka faaloodo hadalladu uu ku hadlayo horta hadallo xitaa carruurtu ay qaadanayaan arbaha sida daraadid baa looga falcelinayo qaar baa xitaa aad u falagaadeenaya arumaha falagaadeenaya kuma dheeraanayo laakiin hadalladu yiri hadda soo qaato jaamac oo kii maaragtay gabadha qabi jiray dhaxaybado horu qabi jiray ilaa horta caroosku waa la ogaadaa laakiin furitaanka inta badiya dadku waa privacy wax dad oo dhan la gaarsiiyo maaha gabdhahana in lagu ceebeeyo maaha lama ceebeeyo anuu hablo horo kale tagnay baa jira weliga cidda buu ogeyn inay ogaadaanna maaha waayo waxaas iyaga uma taallo talabaadna gabadha qudheeda inanka qudhiisay kale tagayaan inay sharaftooda la ilaaliyo wey laakiin isagu wuxuu yiri Ismaaciil Cumar baa u yeeray shaqo ugu yeeray warqadihii faylaladii kee buu ka yiri barku yimidana wuxuu sii diyaariyey
ninkii maartay booliska haystay ee qaadigi iyo hooyadeedii gabadhii iyo hooyadeed suluusha ku ogaaday meesha dhex joog kudurkateen hadii xitaa sheekadaaba laga dhigo soo gaadhay nin culuma sheeganaya inuu la soo fadhiisto saxaafad uu yidhaahdo xitaa gabadhaasi qasab laga furo kama furno eebada isaga iska tuuray waayo wax xaqdiga galaya maa muu joogay ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kula wixii haddana markhaati ka ahayn marka labada qof dadka laysku meerinayo markhaatiyaal baa la keenaa anu markhaatiyaal baa keenay gabadha aaday lahayd oo matalayay iyada sidaasi leeg maalintii laga furayena hadday gabadhu ay rabin muxuu ku ogaaday gabadhu inay rabin siduu ku ogaaday hadday rabto yaa u diidi lahaa ma waxaa jirta gabadha waxaa jirtaa ninka ay rabto loo diiday waa beentiisa anaa odhanaya anaa cadaynaya taa because gabadha ka weyn ee afrikaanka keentayba ma keenaysid bay keena war isdili bay tiri haddii laysii wa ninkan haddeedii u golaan weydiin bal wuxuu noogu sheekeeyada gabadhiyaa wuxuu diida sheekh cabdiraxmaan bashiir anuu aan garay wuxuu saa u samaynaya haddaa adiga maanta shiinaa haddaad telefoonkiisa raadiso tira kaale ismaaciil cumar baa ku meedhanaynahay orod buu kugu imanaya isagu waa argoosi horta tiisu shacabka reer jibuuti way yaqaaneen soomaalida kale iminka baranaysa rag badan oon asxaabna waa waa ninka waa culumo war waa run baa kure ninka diinta islaamka u yaqaan waa nin wax bartay laakiin carada ku jirtay cuqdada gashu ismaaciil cumar intuu isticmaalo uu soo tuuray yaa wuxuu dhanba qalbigiisa madoobaysa fideyadiisii hore haddii la daba raaco wuxuu sameeyaa fidnad qabyaalad buu dadku uu qabyaaladeeya marka waad ka garanaynaa isaga inaa ku reego ma rabo adeed dabcan macawaale qofkaa dhaliil badan ma jiro siyaasadda madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geele in la kala saaro dhaliisha qofka laga muujinayo iyo in loo cadaalad falo oo aan laga tegin cadaaladda muhiim ma tahay way tahay horta marka horta madaxweyne amba dowlad aad dhaliilaysid dowladdu iyo madaxweynuhu mas-uuliyad buu leeyahay mas-uuliyaddu waa maxay waa maaraynta dalka maaraynta dhaqaaleed maaraynta bulshadeed dhaqameed diinihaaneed difaacaaneed intaa ma ka soo baxaa in cumar geele intaa kama soo baxo anu taabaan ku dhalinaya laakiin gabadhiisu inan soomaaliyeed oo weliba maaragtay nin soomaali ah oo la garanayo oo muslim ah in aan lagu qabsado xitaa dhalinyar amba ragidi waaweyn oo reer jibuuti oo macaarid bana barbashaha bulshada ka hadlayay gigti ugu horeysa intuu carooska dhicinba anu waxaan u arkaya ceeb aniga ceebba igu tahay needilo intaa leeg haddaan maanta xaggan la soo fadhiisto waxaan u arkay anuu isku arki lahaa oo raggana jeclaanla inay arkaan maseer baan u arkaya anu maseer amba wax la yidhaha hinaaso way haddaan gabadhii haddaan anigu heli waayey wixii kale ee heloo dhanba maan xaayaya annagu jidadeedu taa baahaynte waxay ahayd sidaad sheegtay bashiire hablaha soomaaliyeed meeshay doonaan baa ka yimaadeen doonaya inay xalaalaystaan amba caadaystaan hablaha yar ee soo kacaya yaan annagu kala dagaalamayna inay ashaxumo wax xalaaleeyaan haddii saxabka loo tubo naagtii maaragtay gaal ee iminka muuqaal la ii soo diray arkay gabadh yaroo soomaaliyeed nin idiloo soomaaliya qabi jiray xalaal ku qabi laba ciyaalo lay gaal bay afka uga gashay gaalkiibaa iminka i dhacay bay lahayd eeg muslim ma maaha maxaa u geeya kolkoola annagu jadadii taabay ahayd inaan hablaha yar aan idhaano naagahani gaaladan iyo waxaa jirtay naag idinoo weyn oo maaragtay waxay ay diidaysay inuu ajaxumo uu ku jiray iimaantii gabadha la yidhaahay maaragtay manikeenta ahayd maaragtay xayisiinta iyo dharkii uu xayisiin jirtay gaalkii u dambeeya haystay derimoy baa loodhanayo u haligmay qoomalud waa ragga iyo dumarka waa u tegayay naag idinoo fadciye cabsiya la dhaba difaacaysa oo lahayd anu waxaa warba waa iska hadlaysa waa been gabadh yar baa daba dhigatay maasha allah gabadhii oo dhalinyara yaa intay soo qaadatay david boy codkiisii videogiisii isagoo la waraysanayo qarinaya kanina way beeneynaysay haddana way shareerataa waa dumarka qoomaluudka iyo naaga ragga soomaalida u dheriyada annagu naagaha ashaxumada faafinayaan la dagaalanaa kuwa gaalada raaca kuwa ku faana ee yidhaahdaa intay baraha bulshada soo fadhaysaa jirkaaga la gataa oo lacag laga sameeya annagu ajaxumadaa baan kala dagaalanaa bulshada marka saxaafigu amba siyaasigu amba mucaarid ahaado amba maxaafid ahaado wixii xun ee bulshadiisa corruptionka u keenaya gaaladuna waxay wadanada afrikaanka ay ku baabi'iyaan
maalaam ay baahi jirto poverty gu jiro gaaj jirto waxay ku baabbeeyaan dhaqamadooda iyo diintooda ka baabbeeyaan sida waxyaalahaas oo la soo karaan ay shuxumadaaba u keenaan way baabbeeyaan waxa ku soo gabagabeynayaa mudane marka la joogo wadamada carabeed tusaale ahaan laba qof carabeed oo iskuursanaya iyo kala dala haddana ajnabi dad uma muuqan karto soomaalida meel kasta ay joogaan ma laga dhigi karaa wax weyn laba qof oo soomaaliya iskuursaday bay lagama dhiga weligood way dhici jirtay inkastoo maaragtay waagii hore maadaama oo dadka reer jabuuti iyo dadka reer koonfurta inta badiya aynan ay kulmaynin iminka waa daf wey inama badan reer jabuuti waxaa jira hablo reer koonfura qaba hablad waxaa jira reer jabuuti inama reer koonfura ay qabaan waxaa jira maaragtay reer waqooyi iyo reer koonfur is qaba reer koonfur reer waqooyi iyo reer jabuuti is qaba waxaad waa weliba waxyaalo aada dadka ay isugu soo dhawaanayaan wax eeba maa dadka kale ajaanibka waa la guursadaa hadday muslim yihiin laakiin annagu ujeedadeedu waxawey gaba guurka aad guursadin ma guur xalaal ah aniga ubadkayga hablahayga waxaan la jecelayba la jecelay gabadh walba anigoo hablahayga waan jecelaanlahay alxamdulilah nin muslina oo diinta islaamka diin islaan haysta hadday ay keenaan alxamdulilah laakiin gaal waxaan garanayaa inay xalaal u ahayn ay tahay zino hadday ubad ilaahay ima keene ilaahay waa ka baryaaye wadadhe ubad xalaalana ay ahayd isdhexgalka inay dadku isku soo dhawaadaan isdhexgal qalad maaha iminka waxaa laga yaba iga raallahw ninka ninkan iminka saadiq john dee waa nin koonfur ka yimid dadku isu weydiinayaan siday isku barteen qaar baa xitaa ismaaciil cumar baa siiyey ma laga yaabaa gabadh waxaa jirta ay saaxiib yihiin oo xitaa iyagoo diyaarad la wada socda waa gabadh maaragtay dhallinyara oo kanada ku kortay walaasheed waa lagu dilay xalala laga soo toogtay oo u n t waxaa u shaqayn jirtay gabadh allaha u dhexariistay dhallinyaray saaxiib malaahayadaa bartay ma huba anigu laakiin malaahayadaa isbartay arono waxaa malaha aabaheed baa isbaray iron ma garan karo laakiin waxaa laga yaabaa inay isku soo dhaweynayso dadkii iminka xaggee isma arkaan anigu reerka ay kasoo jeedaan baa kasoo jeedaa dee han kaftade dee habar gadiid iyo dee reerka kasoo jeeda weriga isma arki jiran dee awrteeda geelaheedu ma wala daaqul laakiin waaka maanta la isbartay waa communicationka weyn maanta saxaafadaha siyaasadii la isbaranayo yaa isku keenaysaqurbaa markaisgu ma jirto kala sooc farqi udhexeeya meel kasta qofku ka yimi soomaaliga waa soomaali may weliba dhalinyarta dhulka ku dhalata iminka caroosyada u badanba soomaalida dhexdooda waa reer kaste waxaad arkaysaa marka waa iyo waa gabadhu waa koonfur bay kasoo jeedaa amba iminku wuxuu kasoo jeedaa jabuuti amba waqooyi ma kala jeclay iyagu waana dadkii soomaalida isdhexgalay iyagaana uga dhow dadkii maadaama qurbaha la joogo waa dad soomaaliya waa dhalinyar soomaaliya waa dhalinyar muslima afqura ku wala hadla oo umadkoogii xitaa u wanaagsan tahay afkooga xitaa inay baraan inkastoo ingriis ay kula wada sheekaystaan ay dhibaato tahay hadhow toole jenereeshinada soo socda aabahay hooyadii awoogay amba maxooyadii soomaali bay ahaan jireen oradoona laakiinse wax dad waa dad isku soo dhawaanaya aada baad umahadsantahay maxamed cawaale waa ku mahadcelinaya runtii sida qiimaha badan oo aad dabcan falaqayntana bulshada ugu soo gudbisay waa adaa mudanin adeer dhammaanna waan salaamayaa walaalahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aadna aad baan kugu mahadnaqayaa.